kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinka imanaya studiyaha London. Waxaan idin warramaya anigu ah Maxamed Maxamuud Noore. Qodobada ugu waaweyn: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan lagaga hadlayo arrimaha xiroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta lasoo bandhigay imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dhowaanta Soomaaliland ka dhacay. Magaalada Garowe kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa halkaasi lagu qabtay. Wararka ka imanaya magaalada Baar Dheere ee gobolka Gada ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan howlgallo ay ka sameeyeen aagga Baar Dheere, kuwaasoo lagu soo qabtay kooxo lagu eedeynayo in shabaab ay ka tirsan yihiin. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.